kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo idilahaantiin waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee reer yaa TV ga Shabeelle oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashadda raadiyana aad ka dhegeysataan. mar kale is aragti wanaagsan saaxiibyaal. barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee reer yaa TV ga Shabeelle alaab waxaan idinku soo gudbinaa talooyinka dhakhaatiirta inagoo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ku martay qaadna si ay bulshada Soomaaliyeed markaasi ay u gaarsiiyaan talooyinka caafimaad ee wax ku oolka ah. barnaamijka alaabo anigu maxamed cabdulahi ayaa idinla socodsiiya. duubista iyo diyaarinta baranta barnaamijka waa abshir qaaray. barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa haddii rabbi uu raalli ka dhigo dhalmo la'aanta xanuunka loo yaqaano. wuduucaas ayaan barnaamijkan kaga hadli doonaa mahadaha ka gaarto. barnaamijka waxaa marti iigu ah dr raiso xaawo maxamuud maxamed oo ka howlgasha isbitaalka najax hospital ee magaalada muqdisho ayaa barnaamijka marti iigu ah. isbitaalka najax hospital ayuuna toddobaadkan barnaamijka idinkaga imaanaya. soo dhawaada saaxiibyaal mar kale. wagaag daawadayaal waxaynu sii gudagelaynaa waraysiga aynu la yeelanayno dr raiso xaawa. dabcan waan filayaa in talooyin iyo maaragtay tacliim badan aad ka dhaxli doontaan 30 daqiiqo ee aynu waqtiga u helnay inaynu barnaamijka ku wareysano. dr raiso kaaga mahad celinaynaa waqtigaad inoo hurtay kusoo dhawow Shabeelle TV, gaar ahaan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka oo aan uga hadalna arrimaha caafimaadka. sidaan oo kale ayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ugu marti qaadnaa barnaamijka si ay talooyinkooda u gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed ee aan saaxiibka u ahayn tacliinta caafimaadka. mar kale iyo mar kale waanoo kaaga mahad celinayna, bal waxaa sharaxaad inaga siisaa muxuu yahay mawduucan dhalmo la'aanta? mawduuca dhalmo la'aanta ama infertility waxaa waaye qof guursaday gabar ah ama wiil ah. gabdhaha badanaa waxaa lahaa infertility marka laga cabashada koowaad gabdhaha ka imaataa waxaa waaye gabar la qabo 1 sano oon wax uur celinay aan isticmaalin uurna aan yeelanin infertility-ga cabanaysaas waaye. waxaa loo kala qaadaa infertility-ga markaas gabadha inay tahay 35 sano wax ka yar iyo 35 sano iyo wixii ka weyn 35 sano iyo wixii ka weyn 6 bilood loo qabanaya maadaama uu waqtigii gabdhaha uu yaryahay. waxaa lahaa 6 bilood waqti badan ayad ma laga luminaa 6 bilood haddii aysan uur yeelanin wax uurka celinayna aysan isticmaalin inay la xiriirto dhakhtar oo markaas cabashadeeda ay noqoto infertility-ga. haddii ay 35 sano ka yartaa ilaa iyo waxaa la gaarsiiyaa sanad markaas kadib waxaa lahaa infertility qofkaan infertility ka cabana markaasaa dhigi karaa halkaas sano marka waxyaabo oo qofkan uusan isticmaalin daawooyinka uurka loo isticmaalo oo ilmaha celiyo kaleeto inuusan isticmaalin maxaa lahaa waxyaabaha wasaa'il badan oo jirto oo uurka laiskaga celiyo inaysan isticmaalin ayadii xaajigeedan xataa sababta cabashadu marka ugu horeysa imaanaysa waxaa waaye sanadaa la qabaa urnimilihi urni ilaa haddi ma haayo cabashadu soomaalideennu waxay dabeecadu leedahay markii la guur galo siyaada ma jirtaa in dhowr bilood kadib la siiraa siyaada ma jirtaa gabadhay kusoo bilaabayn horta marka hore iyo wiilka labadaba uma kala yaro laakiin kooda horeto gabadha waxaa leeyahay siyaada ma jirtaa maashaaka wax ma jiraan intaasaa qofku waxay ku noqonaysaa utum yani heblayaal guursada waa dhashay adiga ma dhalin waxyaa badanaa maskaxdayda kusoo laalaabanaa markaas waxay dhahaysaa anigu ilaa hadda uurmalihi sanadaan iga qabaa.
horta wax oo dhaxal dhahay ilaa gabadhaan dhaxalay u qabtaa dhalayso ma jirto, laakiinse waxaa waaye gabadhaan abnormality leedahay. Abnormalitiga hadii abnormalitiga jiray aa meesha laga bixinaa abnormalitiga oo wax la daaweyn karo u yahay. Haddii aan la daaweyn karinna markaas qofka waxaa waaye, laakiin badanaa abnormalitiga meesha laga bixinaa. Waxaa cudurada waxaa la dhahay cudur hebel ka hortag uu leeyahay san waaye, cudurkaa ka hortag ma leeyahay sow kahortag uu leeyahay. Markaleeto qofka gabadha marka ay gabar tahay inay hortaleeto maxaa lahaay vitaminiskeeda jirkeeda ka warqabto, dawrada markay umaanayso xanuun badan ee day dareemaysa isbitaal la xiriirto waxyaabo badan ya markaas heto waxaa lahaa qofkaaneeto kahortag. Laakiin kahortag waxaas dhalmala'aanta looga hortagaa ma jirto. Dhiigga oo menstruation-ka iyo dhalmala'aanta ma xiriir ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya dhiigga oo cycle-ka hadoos imaanin cycle-ku ku xiran yahay. Cycle-ka hadoos imaanin ma qofaa cycle ku dhicin ma warma qaadaysa. Waxaa laga rabaa gabdhaha sida average-ka noo 28 days kasto inuu imaado 28 maalin waxaa lahaa 14-ka oo mid line ovulation ka dhacay ilaa 14-ka kale 28 hadana circle-ka la soo bilaabay. Waa gartay waxaa la bacrimiyaa oo xuntaan dilaacayso dabcan. See lagu dhihi karaa marka qofkaas ugxan loo administration ku dhaca waa infertility? Waxaa loo dhihi karaa ugxantiisa daciifa in la xoojiyarta. Waxaa keliya ma keento ugxanta keliya ma ka imaato hormoonada jirkiisa yar thyroidkiisa habitarbiisan waa qabaa qofkaan oo kaleeto ama thyroid galaandi endocrine dhinacaas lahaada waxyaaba badana keeni kara. Wixii keeni kara marka meesha laga saaraa infectionaa jiro maxaa la ugxanka ma soo gaaraysa meeshii loogu talagalay tubooyinkii ka xiran waxyaaba kowdii bishan sanadkan bishiisi koowaad mar aan baaris caafimaad ku jiray waxaa la ii sheegay in ay jiraan dad ugxantoodu labadaba ay shaqaynayso laakiin aysan inta badan ilmo isku dhalin oo ay jirto wiig oo xagga ugxantii ay jirto. Maxaa tacladaas? Haddii oo labada qofba ay fiyuu yihiin anaga gabadha keliyeeda markasta xooga saareyna wiilka sidoo kaleeto isbaamkiisa wuxuu noqon karaa inuu jiran yahay inuu daciif yahay morfolojiga inuu khaldan yahay maxaa lahaay wadadii ruuxeedii cilladaha ka jiri kara soomaa falobiyankii oo ugxantu maraysa gabadha xaggeeda haa gabadha falobiyankeeda waxaa ka jiri kara way xirmi karaan waxaa dhici karta xirtaanka laba kale ah mid oo la furi karo iyo mid oo isku dhegta meeshii fashion aan kale ama alaatal ay xirantay labadaba ay jiri kartaa oo ovumka meelo soo maraba oosan lahayn oo dhowti ay noqonaysa qofkaan inta alxaqiiq loo sameeyo. Waa usoo noqonaynaa su-aalahaas waxaan u noqonaynaa qaybta xagga isbitaalka. Maxaad ku qaabishaan isbitaalkan? Isbitaalka waxaa ku qaabilaa hooyo kasta oo bukaan socod ah oo ama uur leh ama ka cabanaysa dhalmala'aan ama ka cabanaysa maxaa lahaay ekfashan cudura caadiga obstetric iyo gynecology labadaba. Maamooyinka soomaalida wax ugu badan ay ka cabanayaan horta iyada cabashada kuluma imaanaysa laakiin waxa ugu badan oo ay umaanayaan markay imaadaan aa ku arkaysa waxaa waaye dhiig la'aan waaye. Waxaa la cunaya waxaa waaye carbohydrate qofkii dhiig la'aan waaye waa ka qaaday seven maraa daaweynaa siisay vitaminis ah maamadii daaweynka toos ma u qaadanayso vitaminiska ma qaadanayso maamooyinkan biyo badan cabayaan cunto cunkooda waxaa waaye hooyada qof walba iska hormarinaysaa ciyaalkii wax sii hebel sii hebel sii ayadoo nafteedu iloobaysaa. Markii aad tiraahdo hooyo maxaa lahaa waxaas waa inaa cuntaa waxay ku leedahay aniga kaliga waa makarsan karo aniga kaliga wax makarsan karo waxaa dadka cunaayaan leh dhinacii ku cunaa si kastay anemi u tahay ama xaamil ahaato ama gees xaamil ahaan. Hooyada xaamilada ah dhiig la'aanta ah xaalkeeda soo noqon karaa marka? Hooyada xaamilada ah oo dhiig la'aanta ah dhowti markay foolanayso
ama ee dhasho dhibaato badan ku keenaysaa, ama haddana way sii dhiig baxsama dhiiglaanti dhiiglaan lagu sii biriyo. Dhakhaatiirta bukaanka waxay ku eedeeyaan daawadaas qaabkaan u qaato ma qaataan, noo soo noqdo markaan dhahno nooma soo noqdaan. Bukaankuna waxaan ku eedeeyaa overdosage inaad daawo ah aad u qortaano ay inta ka badataba ay dhameey waayaan. Hooyadu markii horta xaamilada daawooyinka loo qori karaaba yarba, daawooyinka vitaminskeeda iyo jirkeeda iyo mineraalkeeda waxaas la fiirinaya. Laakiin marka aysan ayadiya waxay sii tahay hooyadii inay kugu soo laabato dhibay ku tahay. Caleeda bishaan kaleeto bisha kale soo laabo, bisha markaad uureeleedo kaleeto kombuyuutar saarta daaweyn u qorto, daawooyinkan soo qaado bisha kale soo laabo. Ayada bisha kale inay soo laabatee dhibay ku noqonaya, afar bilood kadib waxaa ku imaanaya iyadoo dhiig la'aanta tii hore baroonaeda kasii darna ku imaanaya. Qof dhakhtar ahaa tahay isbitaalka Najaxa ka howlgashaa hooyooyin ku yimaada, ma waxay gelisaa iyo talo caafimaad siisaa? Si fiican waa lagu qasbaya dhakhaatiirta dhan inay qofka u imaado. Hal qof markaa wacyigeliso, qofkaas wacyigelinta isagana shacabka u qaadaa uu sii wacyigeliyaa. Hooyooyinka in la wacyigeliyo aad iyo aad muhiim u tahay. Markii la wacyigeliyo qaarna way qaadanayaan, qaarna waxay leeyihiin intaasaan dhakhtar la soo socday aan soo arkaayay war dhakhtaraad leh waaye iska dhaaf. Maashaa. Waye inta isbitaalka Najax haddaan wa soo noqono, hooyooyinka marka aan iraahda cafwan xanuunkan oo dhalmo la'aanta number intee la eego hadda Soomaaliya ka maraa, wax statisticis oo laga hayo ma jiraan? Wallaahi statisticiska aniga zaa'id uma sii baarin, laakiin si inta ii imaatay aniga hadda intaa meesha joog inta aan arkay waa number yar waaye. Ma soo yaraanaysaa marka ma soo sii siyaadaysaa? Wallaahi way soo yaraanay, way sii siyaaday, waxaa dhihi karaa qof markuu muddo ku jiray. Si fiican. Waaye marka talooyinka caafimaad oo aad u diraysid hooyooyinka iyo gabdhaha guursaday ee ilaa iyo hadda searching ku jira maxay tahay? Hooyooyinka horta waa lakala qaadaa, gabdha iyo hooyo kulli waa isku wada mid. Mistri waa la ku dhacaaya sanad, bil kastaa dhiiga ka baxaaya jirkooda ragga lamid ma aha inay cunto fiican cunaan, meelaha sigaarka lagu cabaa iyo kemikaaliska ay ka dheeraadaan. Smoking maxaa lahaaya sigaarka waxyaaba badan oo keenaya, xataa infertility waxaa lahaa dadka smokingkooda zaa'id ka yahay, dadka smokingkooda oo yaryaa isku mid ma aha, dadkaasoo kusii badan yahay la'a dadka. Haa, waa lala xiriiriyaa. Kemikaaliskana oo warshadaha iyo waxaas isagana kemikaalkaas kuwa saameeya qofkan jirkiisa. Marka waxaan leeyahay gabdhahan in kemikaaliska waxaa waaye ayagaaba doonanaya soma inay daawooyinka iska yarayaan, u fiicno gabdhahan u fiicno oo iscadeynta daawooyinka la marsanaa ayagana kemikaaliska ku jiraan inay iska daayaan. Mabal daynaya xoogaa xataa in la yareeyo. Haa, la yareeyo. Midabkeena maarinka wax ka fiican ma lahan aslan, haddii si walba loo fiiriyo inay kaa iska daayaan, inay cunto cunaan. Quraacda canjeela la cunay, qadadii bariis la cunay, haddana cashada baasta ama bariis lagu cashtay, carbohydrate laba, inay khudaar cunaan. Koosto dalkeena khudaar cindigu ka yahay maasha allah. Dad badan oo waxaa jiro dalal badan oo inta haysan ahaysanna jiro waxaa ana koostooyadu kale inay badsadaan, khudaarta cagaaroo dhan inay badsadaan, ansalaatada yaanyo sibirsaanka maxaa lahaaye khajaarka barbarooniga khudaarta oo dhan way anfaceysaa. Maamadan maahan kaliima lahaaye maamadan ilaa khudaar inta la sii tan infertility-ga ka caawina allah ma jirto, laakiin jirkeeda caawinee biyo badan inay cabaan. Maxaa lahaaye biyaha caadiga ah, biyaha kaleeto qofku xalaado oo sodon gaaro biyaha sokorta leh waxaas iska ilaaliya dadka halaa. Sokorta badan inay iska daayaan, shaaxa badan inay iska daayaan. Waxaawaa dadka waxaa arkaysaa qofku wuxuu cunaa hilibu cunaa shaaxu ka dabcadaa, faa'iidadii markaas hilibka laga heli lahaayba uu yaraane. Waxaa la cabaa, waxaa la cunaa digiroo kaleeto shaaxa laga dabcadaa, cuntaa la cunaa shaaxa laga dabcadaa ayagana. Ma jiraan waxyaabo uu xanta korinayo oo qofka u baahan yahay inuu isticmaalo oo cuno? Bishakli caam gabdhaha dhan waxaa laga rabaa inay vitaminiska big power imaan markaa dhahaya vitaminiska, laakiin vitamino waxaa jiro jirka loogu talagalo dadka saddexdii biloodba ay isticmaalaan, saddex bilood lagu daayo gabdhaha badanaa inay vitaminiska ay isticmaalaan, kiniiniyaasha oo vitaminiska maadaama wixii la cunaayo carbohydrate yihiin sablamentiga inay badiyaan, daawooyinkaasay cunaan, daawooyin kale marsanaa yareeyaan, cabitaanka badiyaan, khudaarta isticmaalaan. Waa tahay
سو أركت دكتور رئيس محسن هاي تلاقى أسيني ستتك هوان هالنقطان بكان ولا نسقون هنا أنت دكتور كان قلت كان دو قرا كت دو متكل قلت دو قرا متكل قلت دو وحاس دو وكرنا عن تركي سي جليان باي ماشي وح كسيو ده دوين كأنتيبايوتيك أنت القاتل إسكدينا القاتل إسكدينا أيضا مفعنا صرتوا حكينا الريسيستنس خوفك بكتيري جيركيس كوجرتا وحي لقب سنة ساعة أنت بايوتيكي حوكي أنا مركز إنه دفاعي كسما يسا تو وكرو هنو وقاعد ويبرنا يساوي ويبرنا لاختر كان نمو أقو داودي أكو فعنا ويسو لاختر كان كالكو سوى قرأ سلا أيضا إنو كبو عليا لك يا الله ومقع عيدك الدوين هاي شكل يدك الدوين لكن إسلا كيم كان لسكي كسما يسين إسلا أيضا إيتا كان أبتغي داوي كسوى قرأ متكال أبتغي إسلا داودي ومقع كالله كسوى قرأ توكل هذا وقت دوي برنا يسا واسكع عبنا يسا. توقف كي مركو كله داود أنا كم في عناني داود أي سقط أنا اخترك ولابت ويرى داود كم في عناني كوب وحكس ولا عسل اخترك إنه ريسيستنس توقف كان ليه داود أنا وصو حين مركز سوت كلتشر الله سمينا والأوجا كرا داود ريسيستنس وكويا داود سوكو حين وحلو أوجا كرا وا لكن اخترك يوم لقوا صلاة وانا وارك أنا فرين تأودري سيدوين كسومالي داوني. وين كسومالي داونا حاضر فرين عيني هل أختار كحنا لان أو يعني إسبيتال معلم إسبيتال على تقو أنا ككلية أنا رأي ما ضلعي لكن معلم ولا بإسبيتال كي تاعي أنت هاي داون أنت بعدك على سينا وإسكديني متكلي تجي داون تقول إني هل إسبيتال كحنا لان ما مال هذا أور لا إن إسبيتال كحنا أنت هاي إني MC أجا كحنا أنت هاي سوبت أروح بدنا أبغى أنت أيضا أول ب إلى حال كين وجا أسخ ضعيفة هاد أظن أورا لا لا لو نفلي واي إن إيه إسبتال كحنا داوين أبانتا فيتامينس أبانتا مينرالس أبانتا إن خوف كان إنه أجاد وحقه بقى كإن إسبتال كحنا لا ما مادة أورا إسبتال كحنا تاع إسبتال لو بدنا مر بأختر له تيا دا أختر كحنا داوي سدابو كفي عنا إن أولاد وترى ترى داوي أسيس أفعل داوي wayahay ee doktoreysa istaalada muqdisho isbitaal buuxbo caan ku yahay ama uu si gaar ah dadka ugu qabtaa istaalka najax magal muqdisho ka hawl gasha maxaa uu gaar istaalka uu qabtaa hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed ee waxaaba hooyooyinka qabano isbitaal kan waxaa waayay waxaaba qaar inuu free yihiin computer ko kale to baartana qaar ay free yihiin saa muqdisho aad ikana istaalka kale to qof ka markii oo maanta kale taa maamada imaato ee maamo uur la tahay soo naqsheedo dhan ilaa ay ka dhaleeso oo uurkaas oo dhamaanay inuu free ay tahay soo naqsheedo baaritaanka qaar computer-keeda ku dhigay waa hagaag daawad yaal intaas ay ku soo gabagabeynaya barnaamijka la hadal dhaqtarka Raria iyo TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho barnaamijka sidaan hore idinku sheegay waxa wada kaga imaanayay isbitaalka Najax Hospital ee magaalada Muqdisho Dr. Raisa Xaawo Maxamuud Maxamed aya marti ugu ahayd mowduuca dhalmalaanta ayaynu ka hadlaynay iyo su'aalo kale oo caam ah oo la xiriiray Dr. Raisa Xaawo kaga mahadcelinayna waqtigaadina horta barnaamijkan iyo mid la caynayna intaan kulmi doono nabadgelyo daawadayaal ururka caafimaadka caafimaadka caruuriyo erole dadku wada cawdaane midnaan caynaynayne Allah is the you.